waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan ku qaabilo wafdi uu hogaaminayo danjiraha isutaga midooda yurub, Benjo Garrido saaxiibkayo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo noo yimid inay nagala hadlaan xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo EU-da, shaqooyinka tirada badan ee EU ay ka hayso Puntland oo runtii ah dadka siiya macaawinada Soomaaliya yani ugu badan ayay siiyaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba shaqooyin badan bay ka hayaan dhanka waxbarashada iyo dhan walba iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha maanta u yimaadeen waxaa ka mid ah in sidii loo sii anbaqaadi lahaa mashaariicdaas, ugu horeyso wadada Gaalkacyo Garoowe oo ayahan warkeeda aada maqlayseen been la dhurayay oo lalahaa wadadii waa fulingaroodiye mashruucii waa dhumay iyo wixii la daldalayay saxaba ka jirinin, bay maanta halkan idinku sheegi doonaan inay mashruucu sidii uu ahaa loo hirgelinayo weliba ay lacaga dheeraada u raadinayaan una soo heleen mashruucuna sidii loogu talagalay u hirgeli doono maadaama uu yahay mashruuc muhiim u ah isu socodka gaadiidka Soomaaliya oo dhan. Maaha Puntland keli ah, wadadu waxay muhiim u tahay Soomaaliya ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda ay u tahay marka iyo mashaariic kale oo tiro badan oo dalka ay ka hirgelin doonaan oo dhan walba ah runtii waa saaxiib dhow, waa saaxiib aada ula shaqeeya Soomaaliya iyo Puntlandba. Aada iyo aada baan ugu faraxsan inoo yimaadaan. Waxaan kaloo ka dacan ku hadlayna arrimaha Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya oo baryahan iska cakiray sidii xal loogu heli lahaa, sida hore loogu socon lahaa, sidii stalemate-ka iyo dhibta lagu jiro looga gudbi lahaayo dalka loogu soo wada loogu wada shaqayn lahaa ayaan sidoo kale waxa iska niri. Marka waxaan leenahay soo dhowow saaxiibkay waa markii u horeysay xumananaya isagu waa cusub yahay u yimaado Puntland, laakiin waxaan rajeynaya inaan sanadkii u dambeysay marar badan soo laaban doono imaan doono maadaama shaqo badan EU-da meesha ay ka socoto. Marka soo dhowow, welcome Cumar. And we have discussed indeed two issues of critical importance for us. One is the strong partnership that exists between the European Union and Puntland. The bulk of our development assistance in Somalia goes to Puntland, and it attests the strong and responsible partnership that exists within between us. Reach a very a positive conclusion on a project that we consider the lifeline of the economic and social activities in Puntland and for the whole of Somalia. This is the roads project that links Garowe with Galkayo. And I would like to underline here the strong commitment of the European Union to resume as soon as possible the works for the rehabilitation of this road. I can assure of the strong determination of the European Union to resume those works as soon as possible and also to explore the possibility of committing more funding to the successful completion of that project. The second issue that we have discussed is the ongoing political situation in the country, and I have discussed and encouraged the resumption of dialogue between the federal member states and the federal government. Dialogue that is following three tracks, one on the political side, on the technical side, so that the much needed progress on the finalization of the constitutional review, the preparation for the elections, and on the security sector reform, the transition for security, can take place. Second one, at the level of the upper house, so that the grievances that the federal member states have expressed can be addressed. And I would like to commend the work of the upper house in mediating between the federal member states and the federal government. And a third dialogue track being through the initiative that President Farmaggio had by inviting federal member states to consultations. We have
What we believe in the European Union is that Somalia has the institutions and the mechanisms to resolve their differences and to address issues of common concern. Therefore, they have demonstrated it time and again. So it's very important to rely on Somali institutions in order to solve the current impasse. We as international community, we will welcome and we will support whatever constructive engagement between the federal member states and the federal government. And one last point that I would like to underline and emphasize is that Somalia is at a critical moment in its history. For the first time, you have the opportunity to access to international financial markets and to assume security for all Somali citizens. But this will require two things. One, trust, and second, cooperation between all Somali institutions. And we encourage that very much so that Somali citizens can be liberated from the threat of violence and also from the reality of poverty. Thank you very much again.